imika warramadu waxay nala marasay inay taado waxbaa duubanina shaqooyinkoos inay qaadaan hadda waxay ku leeyihin waxbaa duubanina waxa lagu haystaa muuqaalkan duubaya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر هذا القناة كواقع صب وصبح صب يفلق صب إن شاء الله ساكة وحنجون حافظة كتير. الحافظة بين ساكة سلي جينا وحيلها كيو نكسنت هاي حافظة كلا واحد كدورة من هاي كلها نو حافظة دجن هاي وحافظة إن شاء الله هاي يدين فانين مايو تذكرن واحد عن حافظني وحافظة وقالسا وقلنا رش قالسا صوابته نورش نغتمي دو قالسا بالأي نسلو غيرنا دي لهاي كرجو كل وحيلا فرق ربع صوي ورنا كمان لكن بروح يلا صوب يو حكم ده إن شاء الله هوي نو جندنا يا دي هذا ما تسود دي لهاي واحد كده ورانا لهاي هذا نو ترين على ركا يرين على كرا دي وحلا صوب لا ينو قيمين لنا لما أنتي نهال كنا جلس هذا قناة كنا سبسكرايب سارة لايك تنا سارة سيدا في عنا نقول حرنتينا وان إذا كم هذا غي يكون يو كوتشر لما أنتي نو حن لاي هاي سيدا يلا سعودي نحسن. داود این تانگران این هدن یه حسوسی و حافظ دنی و حکوت الله مقاله هرگز قلبت که دا گرهان و داده وینه مدح توی دایی سید حمرتا حافظ دنی و حلال دایی سوچی دش گاره یو بلع گاره صواب تو و دسمیاش قروح تبدن ل این ده سوچی دنیه یو و دوین که لامیگا دیبلو عصریه یه دو قارنا امکان دیبلو دسیو قارنا دیبلو عصریه یا ملاد دایاتری این حافظ دنی و حلال گاره کلا تای و حکمی دا سوق یه دو گاره ومركز حافظنا دقن تا أنت بدن سوق وحبدن وجبهم المسيد وحيلا عضو بهن تا بدن كده هلكم بتكيلسة إنك صايم كصباح ورا صلاة ورا تاي ومجال بدن كده سكحرن تاي أن حافظن وحيلاها أي أن كل شيء على وحكم إذا نك وحبر الشذا وحكوي الله كم عضو وفر حافظن لا يرد نك هو تلا ذا أصيدو كله وحكوي الله هو تلا ذا مجال ده هرجس أقو بدن وحكم إذا هو تلا كا سفاري جرين بلاسا رويال يو هو تلا كا جولد هو تلا يو هو تلا كله أن danka wax iskuulada kale waxaalada iskuulada fiican bilaaday teedada aad sareeso aan xafadani waxaan oran karnaa waa xafad aad wanaagsan danka amaanka amaanka markan ka hadlayo kama wado in magaalada Hargeysa ay meel qaar ay khatar ka jirto laakiin waxa iska jira jirjira meel qaar ciyaal xafad iyo waxaalada noocaas oo kale ayaa aan dankan aad baa fiican tahay aan xagga biyaha oo kale xafadani biyo leedahay inkasta oo liba imka galbeedka Hargeysa kaad laga dhisayo oo aan كيد كاسي إن شاء الله وملهان بيو قارنا يقاري دونان دوان هدي لهي كردغو أن وحيالا حافظنا القرد علي لو حكم بدا كرادا كرادا يدو وقالي مكارون تلقاها لو هرقيسة وميش أو كرادا غالي سما وران كرنا مركا سوق لغا غريبا حافظها أن وحيالا سوابا حكم بدا انت بدن واحد ديجن حافظة ددان ري هرقيسة هم باد ديجن وادقو بدن سيدو كلاو حاكو بدن دسك أتشاني بتا ومركا بغولك غوفي كاها الصهر بحبا وحا وران كرنا تن بيرسنتي وحكو دو أي أتشاني بها aan markaa ajaanib ka hadlayo waxaan ka hadlayaa dadkan Soomaalida ahayn waa in qof Soomaali ah jinnibi uma qani laakiin dadkan Soomaalida ahayn markaa hadlayaa aan taasa keentay markaa in ay maciishadu ay qaali noqoto aan sidoo kale xafadani waxyaalaha aan ku arkay wax kamida aan dhanka soo dhaweynta runtii waxa digeen dadka aad soo dhaweeya aan xagga ganacsigana aad bagu fiican tahay waayo waxa digeen inta badan dad wax iska yar haysta sidaa darteed ganacsiga aad bay guunaagsan tahay qofka halkan meherad ka furta laga ma yaabo inuu ku khasaaro sababtuna waa inay degan yihiin dad wax ka iibsan karaya dhaqaalaha.
iminka warramadu waxay nala marisay inay taado xitaa waxbaa duubanina iminka shaqooyinkoos inay qaadeen hadda waxay kuleeyihin waxbaa duubanina waxa lagu haystaa muuqaalkan duubaya. ممنوع التصوير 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 daawada dhanka kirada dad waxni ka sheego kiradu xafadan waa qali waxa oran karnaa waa meelaha ugu kirada qaalisan sababtuna wax weeye in ay xafadan ay ku badan yihiin dad ajnabiya saahurin ku sheegay iyo dad Soomaaliya laakiin aan harkiisa u dhalan taasina ay keentay iyo dadka qurba ka soo noqda oo guriga aad uga kirista marka taas waxa keentay in kiradu qaali noqoto guriga caadiga ah xaasaska lagu talagalay waxa lagu kala kirista marka gurigu yahay shan qol waxa lagu kirista inta badan 300 iyo konton ilaa 400 halka meelaha qaar 300 ilaa 400 isku leesid waa marba meesha dahar ka digaysid xafadan jirjir waxaa waxa kamid ah dhanka biyo kale haday xafad biyo leedahay kireedadu qaalibi noqonaysa soo kale waxa yaraan arkay waxa kamid ah xagga dhulka kale dhulka isku qiimo maaha marka xagga magaalada Koonida u baxday meelahan marayno kale marka timaadid waxaad ku leysa bloorki ilaa $30,000 ayaad ku leysa waan arkay bloorada kale siinayo $30,000 halkan aynu marayno sidoo kale waxaan arkay meelaha qaar in la kala siisanayo $300,000 ilaa $400,000 oo magaalada Hargeysa gudaheeda waa halka bolood ee ah 18 iyo 16 cabirkiisu yahay guryahan ee horta inaad ka muuqda waa guri apartmentisa waxa dhisaya shirkadda Dabshiil guryahan sida la sheegay waxa lagu kala iibsaday halka dabaq oo ka kooban ilaa 6 qol waxa la kala siistay $120,000 Mareykanka waa sida la igu yiri ma hubo sidoo kale halkan aynu marayno dhulku wali waa qaali sababtuna wax weeye madaxtooyada Soomaaliland ayaa laga dhisayaa wadadii wataa waa la jaray in la maro lama ogola geedka weyn hortiina ka muuqdana waa madaxtooyada Soomaaliland mustaqbalkana halkan ayaa dalka lagu arriminayaa sida darteed waxay sababtay in uu dhulku qaali noqdo kirada iyo waxba qaali noqdaan eriyadana dadku aad bay ugu soo badanayaan aad bay u kala ibsinayaa hortiina halkan imika idinka muuqata meelaha qaar wax la ii sheegay dad iibinaya waxa la sheegay in la siinayo ilaa $30,000 sidoo kale dhismaha halka hortiina ka muuqda waa weeyaan waa apartments waxa dhisaysay shirkadda Dabshiil kulli hadii waxaan filayaa in laga helayo wali wax ka banaan yihiin aan la kala iibsan waa laga yaabaa in la iibsaday in aan la iibsan waa laga yaabaa laakiin qof aan yar weydiiyo wuxuu sheegay in aan wali ay jiraan guryo ama qaar aan wali la qaadan waa hal hal dabaq oo ka kooban ilaa 6 qol ilaa 8 qol bay ka kooban yihiin waxuu baahan Dabshiil uu kala xiriiri doonaan runtii xaafadani waa xaafad mustaqbalkeedu aad u wanaagsan yahay kolay dhulkeeduna inuu sii qaali garoobo maahane lagama yaabo inuu intan imika maray uu ka jabnaado haddii aad halkan dhulka iibsanayso ama aad doonaysid inaad guri ka iibsatid insha allah waxaan kugu soo xireynaa qofka wakiilka ka ama qofka iskale aad iyo aad ba mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.